naba daawadayaal meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aada noo daawaneysaan waxaan doonayaa inaan idinla wadaago shan waxyaabood oo nolosha ku saabsan kuwaasi oo ay waajib tahay inaad ogaato isla markaana ay wanaagsan tahay in noloshaada mar walba aada ku dabaqdo haddaba maxay yihiin shantaasi waxyaabood marka hore magacaygu waa cabdirasaaq bulqaas halka aada naga daawaneysaanna waa bejka bulqaas media iminkana aan u gudogallo shantaasi waxyaabood iyo waxa ay kale yihiin o mar walba waxaad dhaqan aada ka dhigataa in aad qaadato eedda laguu soo jeediyo laakiin marnaba ha aqbalin in qadarin la-aan ama ixtiraam la-aan lagugula dhaqmo adiga bini aadan baa nahay waynu khaldami karnaa oo anigaa khaldami kara adigaa khaldami kara laakiin waxaa muhiima qofka in qaladkiisa loogu sheego markaa si macquula oo wanaagsan si qofka kaladkiisa uu u qaato laakiin hadduu qofka khaldan yahay oo si bilaa ixtiraam ah aada qofka aada ola hadasho qofkaasi agtiisa markaa ka heli maysid wanaag ama hadal wanaagsan in uu qofkaasi uu kugu jawaabo marka had iyo jeer aynu isbaro in aynu qaadanno eedda naloo soo jeediyo maadaama mar walba ay eed imaneyso oo bini aadan aynu nahay eeddu waxay timaadaa qofka marka uu wax sameeyo marka qofaan waxba samayn eed looma soo jeediyo marka isku day inaada eedda aqbasho laakiin marnaba ha aqbalin in lagu bah dilo ama si ixtiraam darro ah lagula hadlo taasi waa inaad mar walba aada ka gelgelataa oo aadan aqbalin haddii aada aqbashona waa adiga iyo doqoniinadaada teeda kale tusaale dadka marka ay khalad ay galaan ama qof marka aad rabtid in aada u naseexeyso oo khalad galay waxaa wanaagsan in aada si gaara qofkaasi aada ola soo baxdo oo si gaara aad ola hadasho taasi caqliga bini-aadamka ayaaba oggolaanaya in qofkaasi marka uu ku maqlayo laakiin haddii aad isku daydo in meel bublic ah ummad dhexdooda aada ku dhex ceebeyso oo aad ku dhex fashisho oo aad tidhaahdo war waxaas iyo waxaas baad samaysay qofkaasi ogow wanaag ka heli maysid waana sababta aan idin leeyahay marnaba ha aqbalin in si bilaa ixtiraam ah amaba bilaa qadarin ah lagula dhaqmo ama dad hortooda lagugu bahdilo adiga waayo bini-aadamku waa isku wada mid qof qof ka sareeya ma jiro qof walbaa nafta aada leedahay ayuu leeyahay marka aada oga fakartaas oo marnaba ha aqbalin in ixtiraam la-aan ama qadarin la-aan ama bahdil lagugula dhaqmo laakiin taa beddelkeeda ha noqonin qof aan qaadan markaa eeddiisa haddii eed loo soo jeediyo labo marnaba ha oggolaanin in adiga ay guul ay ku madax marto hana oggolaanin in guuldarro ay qalbigaaga ay degto waxaa jira dad badan oo innaga inaga mid ah oo inta badan ku dadaala amaba raba in ay guulaystaan qaybtood dadkaasi waxay iska rabaan inay guulaystaan ayagoo aan wax tallaabo ah qaadin marka qofku wuxuu ku leeyahay waan guulaysanayaa waan guulaysanayaa anaa waxaa samaynaya guul baan ka gaarayaa laakiin wax tallaabo ah oo uu qofkaasi qaadayo ma jirto taasi marka dhib unbay kugu keenaysaa inaad isku qafisho un in aada guulaysanayso noloshu sida aada ka filayso mar walba ma aha adiga oo guul ku xisaabtamaya ayaa guuldarro usoo food saaraysaa adigoo isleh waad guuldaraysanaysaa ayaad guulaysanaysaa marka marnaba yaysan ku madax marin guul in aad gaarayso taa beddelkeeda iyadana marnaba ha u oggolaanin markaa in guuldarro ay qalbigaaga degto haddii aad mar guul darraysato ma ahan inaad niyad jabto isla markii isku day waad kuftee in aad kacdo oo aada jafjafato islamarkaana aada hore aada u socoto si markaa marka dambe aada isaga ilaaliso inaada guuldaraysato marka dad badan baa waxa ay maskaxdooda ay geliyaan in ay guuldaraysanayaan mar haddii ay hore ay usoo guuldaraysteen oo waa ay niyajabaan niyajabkuna wax wanaagsan ma aha inta aada nooshahay marnaba ha niyadjabin hana is dhiibin taa badelkeeda markaa isku day in aada niyadda aada dhisato dadaasho islamarkaana aada guulaysato laakiin guusha iminka aan ka hadlayay ee aan dhahayay markaa marnabaha isku dayeen inay guulku madax marto qaabkaa ama waddadaa ha raacin waayo dadka aan ka hadlayo waa dadaan waxba qabsan tallaabo aan dhaqaajin doonayana inay khasab ay ku guulaystaan taasina wax dhacaysa ma aha taa beddelkeedana guuldarada in qalbigaaga ay degto ma wanaagsano iyadana labadaba iska ilaali inay guulku madax marto iyo in guuldaro ay qalbigaaga ay degto saddex haddii aad tahay qof deeqsi ah oo wax bixiya deeqsinimadaadu xad ha lahaato waayo dadka qaatayaasha ama waxqaata iyagu qaadashadooda xad ma leh marka ha noqonin amaba ha isgaarsiinin heer adiga aada sagxadda aada soo istaagto oo fakar waxaa wanaagsan in aada wax bixiso sadaqa ahaan aad u bixiso shaxaad ha ahaato saaxiibtinimo aada u bixiso in aad ahaato qof deeqsiya waa wax dadkao dhan isku raacsan yihiin oo aada u wanaagsan oo ammaan iyo waxa weeye sharaf aada ku yeelanayso laakiin bixintaadu ama deeqsinimadaadu xad ha lahaato oo yaysan noqon heer adiga naftaadii wax aada u weydo markaa waayo dadka wax kaa qaadanaya ama ku weydiisanaya iyagu xad maleh mar walbo aada siiso waa ay iska rabaan bini-aadanku ma baahi baxo adiga naftaada uon ka soo qaad maanta haddii lagu siiyo wax allaale wixii adduunkana aada u baahnayd weli hanbaa kugu sii jira oo waxaad leedahay haddii aan waxaa heli lahaa adduunka waa uu ii dhamaystirmi lahaa markii aada waxaa gaartana waxaa caddaanayso marka haddana in wax kale aad usii hanqaltaagayso ilaa aada ka dhimanayso bini aadanku qanaaco ma leh oo ma qancaan oo intaa waxbay rabaan marka bixintaadu xad ha lahaato sida dadka qaatayaashu aysan tooda xad aysan ulahayn mar walba isku roonaw isku badnaaw naftaadana mar walba ka bilow in aad iyada aada qhadariso ixtiraamto horumariso waxtarto waayo soomaalidu waxay tidraahdaa nintiisa daryeelaa tukala ku dara afar weliga aha isdhiibin oo hakaniya jabin waxaad aada aada u doondoonaysay ama aada rabtay inaada hesho waayo waa ay adag tahay in waxa aada sogto oo waan fahmayaa sidoo kale waxaa kasii adag in hadhow aada qoomamayso amaba aada shallaydo soomaalidu waxa ay tidraahdaa shalaytadu ma horeysee waa ay dambeysaa marka marnaba ha is dhiibin dadaal waxa aada rabtid in aada hesho ku dadaal sidii aada ku heli lahayd oo wadadeeda ama dariiqeeda raac si ha dhow at least ama ugu yaraan haddii wixii aada weydo aad u qanacdo oo naftaada aada u qanciso oo aada tiraahdo waan doon doonay laakiin ilaahay iima qadarin waayo ilaahay mar walba bini-aadanku waxa uu yidhaahdaa doon ama dhaqaaq waan ku siinayae qof fadhigiisa wax lagu siiya adduunka ma jiro qofka waa in uu dhaqdhaqaaq uu sameeyaa uu socdaa waa inuu qofka risiqa ilaahay u qoray waa inuu cagihiisa uu ku doontaa waxaa muhiima markaa in mar walba aadan niya jabin waxa aada rabtayna aadan ka niya jabin intii dadaalkaaga ah oo aad dadaali karta dadaal si aa waxa aada u hesho marka iskana ilaali in aada waxaasi aada dhayeelsato oo aada niya jabto oo aada is dhiibto haddaad isdhiibto adigoo aan waxba samayn ama tallaabo aan qaadin ogow waxaa kuu taallo qoomamo ama shallaay shalaytada am ama qoobamaduna wax wanaagsan ma aha shan marka dadku ay kaa caroodaan ama ay dareemayaan in wax qalada aada ku samaysay isla daqiiqadaa ay kaa caroodeen ha isku dayin waqtina ha ku luminin in aada u sharaxdo siday wax u dhaceen waayo dadku waqtigaasi kuma dhageysanayaan oo waxay rabaan oo keliya waxa ay iyaga ay rabaan inay maqlaan unbaa um ku soconeysa oo hadalkaaga kuma socdo taa bedelkeeda waxa aada sameysaa markaa qofkaa isaga tag saacadaha kasoo wareegto ama maalmo ama maalin kadibna usoo laabo qofkii xilli uu degan yahay markaa ka raaligeli una sharax siday wax u dhaceen waxaa macquul ah in qofkaasi uu ismoodsiiyey in aada khalad adiga aada ku sameysay uu mooday laakiin khaladba uusan jirin meesha oo wax khalada oo adiga aad ku samaysay inuusan jirin sidaa qofku waa uu ku qancayaa laakiin isla waqhtigaasi ha isku dayen in aada qof aada qanciso waayo waad ku daalaysaa bini aadamku ma qaataan raalligelin isla waqhtigaasi aada wax ku samaysay ama ay caraysan yihiin taa waa wax la ogaaday oo inta badan dadku waa wada noocaa xitaa haddii uu qof wanaagsan uu yahay daqiiqadaha hore ee uu careysan yahay qofku ma aqbalayo wax la yihaahda raalligelin dhakhaatiirtu badanaa waxa ay sheegaan in qofka marka uu careysan yahay boqolkiiba toddobaatan uu waalan yahay taas waa sababta markaa aan wax walba uga hadallo controolkana uu naga lumo in markaa waxii afkeenna kasoo baxa aan dadka aan ku nihaahno markaan careysan nahay مركب مرنبا هاي سكو إن آددك آد أشرح دو سيدا يوحو دعين هادي قفك مركب وكو عريسين هاي أو وقت غاسي مناسب ما إن آد قفك آد رهي لقليسو ورق ساعده ساعدها قادتو وقت كلو امو سي آد قوفك سي وحا سي أغو لكن إسلا وقت غاسي أغو وحا أغو قوفك سي ربا مغلق أيو مغلق ياو كليا هادالكا يوكو ما waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan bulkaas media ayaadna nagala socotaan fadlan haddii aada ku cusub tahay begka bulkaas media ha ilaawin in aada follow iyo lyke aada nasoo tiraahdo haddii se aad tahay macmiil soo noqday ha naga ilaawin in muuqaalkan aad sheergarayso oo asxaab badan aada la wadaagto si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan islamarkaana halkaasi ay uga faa-iidaan bakhayl ha noqonin oo sheergare lyketa